shir degdeg oo ay maanta yeesheen baarlamaanka Hirshabeelle ayaa lagu magacaabay guddiga abaaraha Hirshabeelle oo ka kooban 14 xubnood. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani ayaa warkan ka soo diray caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Kulankani ayaa waxa uu ahaa kulan degdeg isla markaana maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle ay ku yeesheen idaraasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa magacaabista xubno matala mudnaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle kuwa oo tiradooda ay gaarayso 14 xubnood iyadoona mudnaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle isku raaceen 14 xubnood isla markaana u gurmada dadka abaaruhu ay ku heystaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu soo idlaaday kulanka mudnaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu ku dhawaaqay tirada xubnaha ee u gurmashada dadka abaaraha ee ku heystaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. maanta oo ay tahay 4/3/2017 waxaan magacaabnay guddi ka kooban 13 xubnood oo xildhibaano ah. kadib markaan arkay xaaladda abaaraha ee ka jirta dalka Soomaaliya gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan soo magacaabay guddi xildhibaano ah oo ka kooban 13 xubnood oo ka qayb qaata xaaladda abaaraha ee ka jirta dowlad goboleedka Hirshabeelle kuwaasoo ay magacyadooda hoos ku qoran yihiin magacyada xubnaha guddiga golaha shacabka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee guddiga abaaraha: kow xildhibaan anab gudoomiye ku-xigeenka, labaad xildhibaan canab axmed ciise gudoomiyaha guddiga, xildhibaan maxamed xuseen yuusuf ku-xigeen guddiga, xildhibaan khaliif muumin tooxo xoghaye ama ku-xigeenka guddiga, xildhibaan cabdi waaxid axmed wadaad yare xubin, xildhibaan sheekh maxamed ibraahim xuseen xubin, xildhibaan maxamed wabar xasan xubin, xildhibaan sheekh axmed cumar libi xubin, xildhibaan nuur xaashi warsame xubin, xildhibaan aadan maxamed muuse xubin aadan bare, xildhibaan sheekh maxamed cabdikariin maxamuud xubin, xildhibaan cumar maxamed cumar xubin, xildhibaan maxamed siyaad xuushuu xubin. guddigan oo ka kooban 13 xubnood ayaa la filayaa in dhowaan ay ka howlgalaan dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle kuwa u gurman doona dadka abaaruhu ay ku heystaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle xilli hadda ay soo sarayaan abaaraha ka jira deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV-ga Kalsan, Jowhar.